هؤلاء وقت هذا اللي قاعدين نين سوق الله أرضا وما أركون شرفوا إن كشرتو ما أنت أقبل سوق قاري وقت جي لعدين لها اللي دي بلها نيكي دمع حيا إنه ترتمو شجرة إيه ده اللي بان ياسين حاج محمود وحنقه هنا أرجع عصشلا ياسين في جسي وحمان تسي في يده ده يار تيده ده القبنا أي شخصيات كو ترتم أي كرسي قبلها وكيل ده الصومالي لان قدوبيان مديسة halkan waxa hadda sifigiisa soo gudbiyay xilliban yaasin haaji maxamuud xir faratoon oo hore kursigan ugu tartamay waxaanu hadda shaaciyay inuu u tartamayo kursiga gudoomiyenimo ee golaha wakiilada Soomaaliland ee xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland halkan ayuu kaga gudoomay waxaanu yiri yaasin haaji maxamuud xir faratoon oo u tartamayo kursigan oo la hadlay warbaahintuna wadana xogaya halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigeeyay aan ku cadeynayay inaan murashax u ahay jagada banaanaatay ee gudoomiyaha golaha wakiilada halka waxa ku weheliya een arjigi CV-gi oo kooban iyo warqadii dambilaanta ayaa halka kooban taas waa taa een baad saxafada aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan u maleynayaa idinkoo sida isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horeysay in dhaweeyto ay kulanno anigu sidayda sideedaba odaybaan ahaa orodka badan iyo fudaydka iyo xagga waa laygaga wanaagsan yahay aad uma orordo ee hawlan waqtigeeda la gaadhayna in suuqa la orda uma arko in sharaf uu ku jirto maanta uu baa la soo gaaray waqtigii la cadeyn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damac haya inuu tartamo jagada iyada ah waxaan akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane yaasiin ku xogayaha guud ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane xogaye halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigan ku cadeynayo inaan musharax u ahay jagada banaanaatay gudoomiyaha golaha wakiilada isla mar ahaantaana waxaan arjigan ku soo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadeedii iyo aragnimadeedii shaqo waxaan kala soo raaciyay xaashida dambilaanta Allaah mahadle xilliban yaasiin haaji maxamuud waxaan ku haynaa arjiga codsashada iyo CV-giisi yowrqadii dambilaanta waan kaa gudoonay mudane codsigii aad noo soo qoratay saxaafaduna waa ka markhaati waaw wasbirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa